kulankan dhexmaray gudiga doorashooyinka Soomaaliland iyo gudiga golaha guurtida ee ka soo talabixinta muddo kordhinta golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ka qabsamay xarunta baarlamaanka Soomaaliland inkastoo aan warbixinta loo ogolayn kulankaasi haddana waxa uu daba socday sidii looga harisan lahaa waqtiga ugu habboon ee gudiga doorashooyinka Soomaaliland ee waqtigani ugu diyaar garoobi karaan qabsamida doorashooyinka soo socda gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Soomaaliland Cabdulqaadir Iimaan Warsame ayaa hore u sheegay in aanay waqtigan suurtagal ahayn in ay qabtaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka waxaana xilligaasi uu yiri markii uu komishanka doorashooyinka qaranku uu diyaariyay dhammaan qorshaha hawleedyadii uu yaalay ama hor yaalay waxaa ka hor yimid caqabado caqabadahaas oo isugu jiray kuwa sharci kuwa siyaasadeed iyo kuwa dhaqaaleba oo kala ahaa kow saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada taasoo ilaa hadda aan la gaadhin xal iyo heshiis midnaba laba xeerarkii diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo udubdhexaad u ah qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka isku sidkan oo ilaa hadda aan la ansixin saddex diiwaangelintii codbixiyaasha oo lafdhabar u ah qabsoomidda doorasho sharciguna dhigayo in doorasho kasta ka hor la sameeyo ama la qabto diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan inoo qabsoomin afar xisbiga wadani oo ku dhawaaqay bishii maarj 2018 inuu joojiyey dhammaan wada shaqayntii ka dhexaysay isagiyo komishanka doorashooyinka qaranka taasoo caqabad ku noqotay shaqadii komishanka doorashooyinka shan wada xaajoodkii u dhexeeyey saddexda xisbi qaran oo iyagana aan ilaa hadda wax xala ama isfahama aan laga gaadhin lix miisaaniyaddii lagu gelayay doorashadan isku sidkan ee nagu soo socota oo iyaduna aan weli dhammaystirnayn ama aanan wada haynin caqabadahaasu waxay suurtagal ka dhigi waayeen in komishanka doorashooyinka qaranku shaqadiisii qabsado isla markaana sidii qorshaha ahaa waddanka ka qabto doorashooyinkii soo socday isku sidkanaa ee dhici lahaa 29 March 2019. Xildhibaanada loo saaray ka soo talabixinta muddo kordhinta golaha wakiilada Soomaaliland oo ay tiradoodu ka koobantay 21 xildhibaan ayaa aad u adkeeyay xogtooda iyo weliba dhaqdhaqaaqooda waxaana ka gaabsadeen in ay warbixinta uga warbixiyaan kulamadan istaba-joogga ah ee ay la yeelanayaan xisbiyada iyo weliba gudiga doorashooyinka mid ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee xubinta ka ah gudiga si loo saaray ka soo talabixinta oo aanu la xidhiidhnay ayaa isagoo aad uga gaabsanaya waxa uu sheegay telefishinka Saba in kulankaasi uu ahaa mid ay warbixin uun kaga dhagaysteen gudiga doorashooyinka ma uu faahfaahin warbixintaasi iyo inay su-aalo weydiiyeen gudiga iyo sidoo kale waxyaabaha isla meel dhigeen si kastaba ahaatee gudigan oo ay shaqadooda ku eekayd ka hor inta aan la gaarin codbixinta golaha guurtidu ay u qaadi doonaan muddo kordhinta golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxay kulamo la yeesheen xisbiyada kulmiye ucid wadane iyo gudiga doorashooyinka waxaana maalinta sabtida ah loo ballamay inay dhacdo codbixinta muddo kordhinta golaha wakiiladu waa haddii ay soo dhammaystiraan khilaafka ka taagan waqtiga loo kordhinayo golahaasi oo ay xisbiyada qaarkood ka soo horjeedaan najxaadan cunaaye saab tv hargeysa